يا وطني وقل كاتا يا وطني وقادر يا وطني وقل iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada Gabeel laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xisbiga mucaaridka wadani ka wado gobolka ayaa waxa saaka soo kor imaray xafiisada magaalada Gabeel ee ku leeyahay xisbigu iyo goobaha shacabku ka taageen astaanta xisbiga wadani gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaridka wadani maxamed nuur mooga shabeel oo weheriyo ku xogeenkiisa ayaana maxamed sheekh ali ayaana toqle ayaa waxa ka warbixiyeen ujeedada uu maanta kor imaykani daaran yahay waxana hadaladoodii kamid ahaa waylaahay mahdi maanta waxaan kormeer ku marnay xafiisyada iyo goobaha xisbiga wadani ku leeyahay gobolka Gabeel ee isbeddel balaaran ayaa dhacay oo wadarka saan calamadu dhamaan gobolka Gabeel ay ka lushaan dadku hadii ay hore u qaldameen oo ay mustaqbalkoogii meel qaldan ku rideen maanta meel wanaagsan ayay u meeldeeyaan ee run ahaantii maanta jidnaanu ka duulanaa waxa weeyaan waa saddex qodob saddex dhamaalyo ayaanu maanta ka duulanaa ta koowaad oo ah we are wadani ta labaad oo ah we are one inaanu midnahay ta saddexaad oo ah we need a good change isbeddel khayr qabaan u baahanahay waayo hore waxaan u soo niray isbeddel wixii na heleray waa noogay maanta say isbeddel khayr qabaan u baahanahay xisbiga wadani ayaan isbeddel ka khayrka qaba ka rajaynayna waxa laalan mustaqbalkii gobolka Gabeel oo dhanba naga laalan mustaqbalka iyagii hore nooga khaldamay inaanu rebuilding ku sameeyno maanta dib u soo dhisno waa noogu tala galnay dhalinyarta iyo wax garadka dhamaan codka iyaga doorka maanta waxbaan ku doorsanaynaa dhilka ugu horeeyana waxaanu la galnay anagu wada hadal iyo waxaanu iskoognahay wax xisbiga wadani codkaygu waa xisbiga wadani sidoo kale waxa iyaguna soo dhaweeyay dhaqdhaqaaqa xoogan ee xisbiga mucaaridka wadani uu ka bilaabay gudaha magaalada Gabeel dhalinyarada magaalada iyo ciyaartooga gobolka tagaysanahay xisbiga wadani maadaama aanu nahay dhalinyarta gobolka Gabeel waxaanu aad u soo dhaweeyaynaa isbeddelka weyn ee ka sameeyay xisbiga wadani gobolka Gabeel dhaqdhaqaaq xoog leh baan aragnaa wiyihii iyo magaraana saaya dhalinyartii oo magaraana saaya xisbiga wadani u wada heelan dhalinyarta gobolka Gabeel aanu waxaan qabaa inay ka midaysay in xisbiga wadani waye xisbiga kulmiye waanu joognay waqtigii uu ololaha ku jiray waxa la waxaanu ku haynaa ma jiro dhalinyarta gobolka waa wada bilaa camal waxa la waxay qabtaan ma jiro geedaha ay harsadaan waxa weeyaan waxa loo baahan yahay isbeddel isbeddelku wuxuu ku iman karaa mar kasta in qolo cusub timaado annagu waxaanu aad u soo dhaweeyna xisbiga wadani haddaan nahay dhalinyarta gobolka Gabeel waxaanu ka midaysanahay xisbiga wadani dhaqdhaqaaqiisana aad baan taagansanahay dhaqaaqa wadana waanu sii xoojinaynaa haddaanu dhalinyartana waanu la garab taaganahay waxa weeyaan maadaama nahay dhalinyartii gobolka Gabeel waxaanu aad u taageersanahay aanu soo dhaweynaynaa taageeradayada iyo codkaygaba weliba aanu siinaynaa xisbiga wadani waayo xisbigii kulmiye wuxuu ahaa gobolka Gabeel gobolkii soo saaray waananu ku hungownay sidaa awgeed waxaanu doonaynaa isbeddel dhaba isbeddelka dhabtaana waxaanu ku aragnay xisbiga wadani si kastaba ha ahaatee dardartan cusub ee xisbiga mucaaridka wadani uu ka bilaabay gobolka Gabeel ayaa u muuqata inuu shacabka gobolka Gabeel u hanqaltaagayaan xisbiga wadani taasna waxay meesha ka saartay xisbul xaakimka kulmiye waxaana ilaa haa cadeyn talaabada uu ka qaadi doono xisbiga kulmiye waayan la xaaji Saab TV magaalada Gabeel iyo xarunta gobolka.